golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah waxa ay isku raaceen in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi loo magacaabo gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Soomaaliya. Shirkii golaha wasiirada ee shalay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa ay iskula soo qaadeen arrimo ay ka mid yihiin xaaladda amniga iyo weliba howlgallada xilligan soconaya ee lagu xaqiijinayo amniga magaalada Muqdisho iyo goobaha ururka Al-Shabaab ay kala wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose iyo sidii dadka ku nool deegaanadaasi wax loo gaarsiin lahaa. Sidoo kale, golaha wasiirada ayaa waxa ay meel mariyeen in gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Soomaaliya uu noqdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi. Maanta oo ay tahay 4-ta bisha 4-aad sanada 2019 waxaa qabsoomay shirkii caadiga ahaa ee Khamiislaha ee golaha wasiirada. Shirka waxaa shir gudoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre. Waxyaabihii looga hadlay waxaa ka mid ah, marka hore waxaa warbixin laga dhagaystay guddiga amniga uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha kulankii aan caadiga ahayn ee u dambeeyey. Waxay soo gudbiyeen xaaladda amni ee dalka guud ahaan iyo siday usoo hagaagtay xaaladda amni ee caasimadda. Sidoo kaleeto waxay ka warbixiyeen howlgallada ciidamada xoogga dalka ay ka sameeyeen deegaanada Shabeellada Hoose iyo meelaha ay ka qabsadeen ciidamada argagixisada ee Al-Shabaab. Sidoo kaleeto waxa ay goluhu u soo bandhigeen sida ay shacabka ugu gurmanayaan ciidamada. Xaqiiqdii meesha ay ciidamada furteen waxyaabihii lagu soo arkay warbixinta laga dhagaystay waxaa ka mid ahaa in shacabka iyo dadka dhalinyarada ama caruurta iyo haweenka ay la ildaran yihiin macluul daran ay ka jirto. Xukuumadda federaaliga Soomaaliyeedna waxaa ka go-an u gurmashada shacabka ee Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto waxaa laga hadlay shirka golaha wasiirada ajandihiisa ka mid ahaa waxaa la soo bandhigay sharciga tayo dhowrka iyo jaangooynta wasaaradda ganacsiga ay keentay oo aada looga dooday. Sidoo kaleeto wasaaradda maaliyadda ayaa waxa ay soo gudbisay jagada booska gudoomiyaha Bangiga Dhexe, magacaabistaas oo ay golaha wasiiradu ay ansixiyeen wasaaradda maaliyadda heerarkii kala duwanaa ay soo marsiisay barooseeskii loogu talagalay ay soo marsiisay shaqsiga ku habboon qabashada xilka gudoomiyaha Bangiga Dhexe, imtixaanaadkii iyo qofkii u qalmay tartankaasi ay ka soo qayb galeen 146 xilkaasi u sharaxnaa. Waxaan ku guuleystay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi oo shaqsi heer sare u leh aqoonta dhaqaalaha, kagana soo baxay jaamacado kala duwan ilaa heerka master degree kaga soo diyaariyay jaamacadda Liverpool. Golaha wasiiradu wuxuu cod aqlabiyadle ku ansixiyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi inuu noqdo gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliyeed.